xisbiga wadani oo ahayd maalintii sii dambeysay ee ololaha waxay magaalada laascaanood ku soo bandhigeen cududooda taageero iyagoona uu kala qayb galay xogayaha maaliyadda xisbiga wadani cabdirasaaq khaliif iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga wadani waxaa fagaaraha khayriyadda magaalada laascaanood maanta lagu arkayay taageerayaasha xisbiga wadani oo soo buux dhaafiyay iyagoo muujinaya astaanta iyo calaamada ay ku taageersan yihiin xisbiga wadani sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa socdaal ugu ambabaxay deegaano ka tirsan gobolka sool waxaan uga dirayaynaa inaan cidilo khasbi karin codkooda inaan la khasaarin karin ha codeeyeen ha ku dhiiradeen qolada puntland waxaan leenahay ee hanjabaysa dadka reer sool waxay doorteen inay codeeyaan qori iyo qashqas hawla imanina dad walaalaa baynu nahay reer sool way codeeyeen waxay u codeeyeen xisbiga wadani maalinta isniinta waxaynu kala dooranannaa guul iyo guuldarro waxaynu kala dooranannaa nabad iyo colaad baynu kala dooranannaa ha loo soo baxo maalinta codbixinta salaaduuqada ha lagu guro salaaduuqa wadani ha lagu guro kararka codbixinta maanta marka kula laysu sheegayaa waa ninkaa weeye maalintii dhibataalka loogu gudoomiyuu roobku loogu duxeeya roob hadda roobkii xaleelahay waa inoo shubay wax badan oo kale maanta ugu dambeysay oo maalintii wadani ah oo sida xoogga u soo baxdeen aad iyo aad iyo aad baan idiinka mahadnaqaynaa idinka mici taagan hadalkuma badna hadalku waa kooban yahay somaliland muddada intaa reer la socod ahaa khaasatan gobolka sool badankiisu hadda bay lasoo sharaftay ee aad noogu hiiliseen ee noola shalayseen baan idinka mahadcelineynaa waxaase inooga haray wadahadal dahaadkaasaa ka hadhay maalinta talaadada oo codayntaaba inoo hadhay farteennaas baynu ku leenaa haddii aad wa kulmiye saasaa inoo ballana waxaan rajaynayaa insha allah guul inaynu saasoo kale ugu soo baxno sulaxa doorashada kulmiyahooda rabtaan ina dhaaf dee bay bay kulmiyahoogan saan kaleena insha allah ilaahay waxaan ka qoreynaa inuu kulmiyo qoreyskiisa saa inagu dhaafo waana baybaygaraynaynaa soomaalilan waqtigii suufaloor iyo maryaalool ay ahayd iyo esanam way dhaaftay soomaalilan la wada leelayahay weeye hadalkaa waxaan murid cali star tv laascaanood.